Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga uma maleynin arintan inay ugu dhacayso, sidoo kale waxa ahay qabeer ku takhasusay jeemiyada. Wixii ahayd habeenkii Sabtida waxaan ka imaaday xaflad saaxiibkay oo lahaa. Xilli dambeyna ahayd waxay ku beegnayd 9 saac oo habeennimo. Aniga waddada iska marmaraya waxaan maqlay dad qeylinaya markaasaan naxay. Xaafaddii aan ku soo orday wax kaloo aan sameeyay ma lahan. Jeemkaygii aan meesha ka sii watay. Aniga oo waddada iska marmaraya waxaa arkay gabar ooynayso, kadib buurtaana soo koray. Waxaa arkay lix qof oo dhar madmadow xiran, iyo gabar dhinaca taagan oo da'deeda aan ku qiyaasay 16 ilaa 17 sano. Qoladaana waxay ahayn qolada Illuminati haddaad taqaaniin. Dabaana meesha ka daarnaa, kuleelkiisa xataa waa isoo gaaray. Gabariye caawa waa ku kala shiideena dhiiggaada cabbin. Haa, meelaad galleed qodo. Ninay ku dhex tuureen si u gubanay u qeylinay. Waryahay gacmaha kor u taag, wixii ku dhala cunay. Meeshan maxaa u malaysaa basadiir iyo booliisa imaaday. Gabadhaani aabbaheedii hooyadeedaana soo ordaayay. Allahooyo, waa la idili gaaracaaw. Haddaba aniga booliiska wacay, wiilkaasna si xun bay u dileen, waan ka xumahay. Sidoo kale asxaabi waxay idin sheegayaa, anigana nimankaas way arkeen oo xaaladeeda meel xun bay ku sugan tahay. 911 wacay. Haddaba wax walbo idin qabsado waa inaad iska badbaadisaan. Waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Qoladaas Illuminatina waa qolo jirto oo aad u xun. Halabur Soomaali, haddaad ku cusub tahay subscribe dheh, gambaleelkana furo si markaan wax soo dhigayaysan ku dhaafin. Mahadsan. Haddaba saaxiibkii maalintaas wuxuu yiri xafladda kama soo qayb gali karo, oo maxaa dhacanayo? Okay, ugu dambeyn aniga iyo asxaabtayda waa soo wada baxnay, habeenkaasna roob baa da'ayay. Meeshii xafladda markaa imaanay waa ka weyna qof meesha joogo. Ugu dambeyn gadaala waxaa ka maqalnay dad meesha tataagan oo nagu haya, waryaada waa idin dilayaa, nimankii clowni ahaayeen. Gabadhii saaxiibtii way cabsatay, way qaylisay. Waryaada waa idin baabiinayaa, yaa idin yiri xeradeena imaada? Waa soo orodna dhammaantiin. Dalladii xataa waa naga dhacday. Ugu dambeyn guriga saaxiibkii aan imaanay waa ku qarqaracnay. Waryaada maxaa u baahantiin? Aniga marti uma baahni. Waraa adaan tiri xafladda imaa, markaasaa guriga isku qarinaysaa. Waxaa kaa qaldanniyo? Waraa adi wax ma kuu sheegaa? Gurigaan dambaa isku imaanina. Taleefona xataa meesha ay galan soo moogid. Waraa waxaa taha ma lahane. Gurigaana waan kaaga baxeenaa lagu arkaniyo. Wax! Ugu dambeyn xaafadda imaaday anigoo TV iska daawanayo, ayaan gadaala shanqar ka maqlay. Dad dhahaya, waryaa inda weyne, waan ku qubeynaynaa caawo, yaa dhiiggaadan waan ku qubeysaa. Waalidiinteeda u sheegay, waxay igu yiraahdeen waxaas waa prank, hooyo aabo. Waraheedha waa laga cabsiinayaa, prank waaye. Isdaji, habeenkii dambe anigoo jiifaa, gadaal waxaa ka maqlay daaqadda laygu soo qaraacayo. Haddaba daaqadii markaa isara fiiriba, nanacaa la soo tuuray. Nanacina waxaa soo tuuray qoladii clown la yiraahdo. Aniga yaab, war kuwa maxay ku daba socdaan? Nanacinana uma baahnay la laabta nanacina. Bis! Qaylaan bilaabay, hooyadii aabbaheena way maqleen.
niman kaan waxay ku hayeen oo ku baabiineena yiri soo. Booliisa loo wacay guryaha dhan waa la baaray markaas waxaa la helay saaxiibkii taleefankiisa subaxii dambe u soo sheegay warhayda waa la helay oo taleefankaada isku keen waa laysay waxyo jaagada xeeran saaxiib fiican ma tiid nimankaasna waa la waayay meel ay ka baxeen asxaabi lay gasaara ilka waxay yeelatay sida maroodigo kale anigoo ordaya qolka ka soo cararay sababtoo ah aad baan u naxwalaa waxa arkay ma rumaysan karo aniga kaliga ayaa arkay arintan sababtoo ah asxaabteyda dhammaan guriga way ka maqnaayeen waxay la tahay in la cunay asxaabey lay gasaara waana ku mahadsantiin daawashadiina jimco wanaagsana dee waa idin salaama ol aniga markii hore wax walba waa haystay laakiin hal maalina wax walba iga baaba'een adigana waxaa kuu sheegayaa arintan oo kale inaysan ku qabsan inaa iska ilaalisid haddaba xaaskeygii familka la joogay maalin qurux badan ay ahayd stoofka cunto ku karsanayay banaanka waxaa ka dareemay dad qaqaylinaya waa soo baxay marka abaar kadib aan soo jeesta guriga holac stoofkii aa qarxaa u maleynaa guriga dhan dabaa qabsadabo waa wareeniood ummaddan qaylinaysa la arkaynina maxaa waaye hadda maxaa sameeya gurigan waa iga gubtay intay aadaa talo waraa idinka miya waxa qaqaylinaysan wax idin dhala cunay maandho ciyaaliyo aniga aad baan u naxay sababtoo ah gurigayga aad ba u holcay sidoo kale familkayga meesha inay ku baaba'een aa u maleynaa xaaskayga caruurteydii idin aaway anigoo ka qaylinaay aa waxaa maqlay qayladooda anigana waa ku cabura meesha ileen meel dab ka kac waa taqaaniina bis abaar kadib dhaawaca isoo gaaray waxaa igu soo dhacay cusbitaala layla orday waa wareeniyo maxaa sameeya hal saac kadib madaxa dhana iga buusmay madaxa xataa qaliina ka geli gaaray oo si xun baa la isoo weeray anigana waa yaabanaa sababtoo ah dhakhtarkan waa ka shakisanaa wuxuu yiri familkaada waa ka xumahay way dhinteen adiga unbaa ka badbaaday anna waxaa isiri familkayga anaa u sababaa inay dhintaan sababtoo ah stoofkaas asagoo daaran anaa kasoo orday hadda maxaa sameeya caruurteydii xaaskaygii dhammaan way iga baaba'een maalin wanaagsan asxaabe laygana noo saara mahadsanid God, if I die, I'm a legend. When they lay me down.